بروفيسور عبد الرزاق عبد الله جامع جنة قال ونيناس عدو الرئيسة waxaan salaamayaa marka ugu horeysa dadkii soo abaabulay xafladan aad u sharafta badan ee Soomaalinimadu ku dheehan tahay waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada wasiirada iyo marti sharafka meesha wada joogta intaba iyo dadkii ka soo qayb galay oo barafka soo jafay caawana halkaan isugu yimid marka inta ka baxo soo dhaweynta waxa xusid mudan in maanta halkaan la iiga yeeray inaynan ahayn inta macallimiintaydii ay meesha fadhiyaan sida Dahaba Faarax Dr. Dahaba Faarax iyo Dr. Saciid Faahiye oo asaguna ahaa macallinkayga runtii waxaan oran karaa waa marka aan ayagoo kala arko wax badan baan waxa israahdaa war wuxuu mariyaa Soomaaliya waxa ay ku jidho horta mid hal ogaado Soomaaliya meel kasta aad joogtaan hal ogaado dawlad wax la yiraahdo adaa ku nool ayadu kuma noola haddaan ayada ay nagu noolay halkaan ma joogneen annaga ku noolayn markaan iska dayacnayn halkaan taagana waxaad xisaabta ku dartaan oo kale markaad Soomaali wax ka raadinayso inay Soomaali oo dhan ku noqoto adiga jirkaaga oo dhan caabud waa beledweyne buula barde baydhabo ilaa raas Kambooni iyo raas Casayr aday kugu dhanta haddii ay gubanayso raas Casayr waa fartaas oo gubanaysa miyaa inta kala baxsan ka dhaa haddaadan taa garan Soomaali ma haysi mana doonaysid dawladda waxaa la yiri waa dawlad permanentiya nominally yes waa permanent Soomaaliya waxaa laga baxay TFG waxaa la galay magac ahaan dawlad permanentiya federaal laakiin waa nominal substance ahaan maxaa ka maqan inay federaal dhaba noqoto magacii waa legitimate Soomaali ahaan iyo international way gudubtay laakiin maxaa maqan substance ahaan ma tahay dawlad permanent ama dawladba ma tahay waa wax la isweydiinayo waa waxana loo abuuray waa infant stage ayay maraysaa tilaabadii ugu horeysay ayay maanta taagantaa oo ah magac in loo walqalay oo ay magac yeelatay shaqaa laakiin looga baahayaa Soomaaliya maxaa looga baahayaa dawladda tan waxaa looga baahayaa koow dastuurkii qabyada ahaa inay dhamaystirto labo waxaa looga baahan yahay dastuurku wuxuu sheegayay oo ahaa upper house-kii in ay soo dhisto oo ahaa house-kii senatarada oo 54 ah wali waa maqan yahay waa hawlo laga rabo waxaa laga rabaa inay si federaal u noqoto stateski federaalka ah ay soo samayso ilaahu laba ha samayso ama saddex ha samayso ama afar ha samayso laakiin si federaal u noqoto waa in stateski federaliska ah ay meesha yimaadaan waxaa laga rabaa in ay dhisto ciidan qaran ama national army marka la dhisahayana waxyaabo badan baa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay command of and center in la sameeyo system of military service and structure in la dhiso waxaan maqlayaa waxaa la yiri embargo hubka Soomaaliya laga qaado
war haddii laga qaado halkeebaad joogtaayoo lagaaga qaadaa halkee hubku ka soo degaa yaa hubka qabanaya yaa hubka maamulaya yaa hubka ku ciidaminaya maxaa systemaho aad samaysay that is waxa laga rabo waxaa laga rabaa 4 sano ay joogto in ay dalka ka saarto habka curyaannimada ee 4.5 ka ee ay ku dhaqanto waxa dastuurku u farayo oo ah multi party system inay u gudubto iskada institutions la dhiso oo ayagu wada dhiman executive branch shaqadeeda qabsato legislative branch hadaatiin shaqadiina qabsataan la xisaabtataan judiciary branch kuna inaan ogolaan wax khaladaada unfairness inay dhacaan transparency